السلام عليكم. maantii waxaan idin soo gudbinaynaa mowduuc ku saabsan sagaalka xuduud dowladada ugu khatarsan caalamka maanta. Hadii aad ku fikiraysaa inaad ka gudubto ama ka tallaabto xuduudahan aan soo sheegi doono, fadlan ka fiirso inta tallaabooyinkaas aadan qaadin. Waxaa macquul ah weliba in badan in naftaada khatar gasho. xuduudka labada Kuuriya. waxaa caadi ah in xuduudka labada Kuuriya waqooyi iyo koonfur kaalinta koowaad ka gasho xuduudaha ugu khatarsan maanta caalamka. xuduudka labada dal waa goob dagaal oo xiran laga soo bilaabo 1953 oo ahayd markii uu istaagay dagaalkii labada Kuuriya ee ay malaayiinta qof ku dhinteen. waa xuduud leh siligyo dheer oo korontaysan iyo miinooyin dhulka ku aasan iyo weliba godad iyo derbiyo aad u waaweyn. waxaa sidoo kale ku fooraro tobaneeyo madaafiicda goobta. Hindiya iyo Pakistan. Hindiya iyo Pakistan waa laba waddan oo cadaawad dheer ka dhaxayso. xuduudka kala qaybiyo wuxuu taxan yahay masaafo dhan ilaa 1800 kilometer. labada waddan waxaa dhex mara dagaal aad u qaraar arrimo la xiriira gobolka Kashmir oo muranku ka taagan yahay. markii ay xiisad soo cusboonaato ama ka soo dhex cusboonaato labada dal, caalamka oo dhan wadnaha ayuu farta saaraa, maadaama labada dal ay haystaan hubka nukleerka, macquulna tahay inay iswadaarsadaan gantaala nukleera. sidaas darteed, xuduudka Pakistan iyo Hindiya waa mid siligaan sidoo kale ku wareegsan tahay oo aad khatar u ah. xuduudka Sacuudiga iyo Yemen. Sacuudiga iyo Yemen waa laba waddan ee carbeed oo daris ah, waxaana u dhexeeya farqi aad u weyn dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo. Sacuudiga waa waddan shidaal oo qani ah, Yemenna waa waddan faqri ah oo xaalkiisa aad u liito. sidaas darteed, kumanaan Yemeniyiin ayaa mar walba ka gudbo xuduudka labada dal. arrinku wuxuu ka sii daray markii waqooyiga Yemen uu ku dhacay gacanta Xuuthiyiinta oo Iran gacansaarka la leh. Sacuudiga iyo waddamo Khaliijna ay bilaabeen dagaalka dhanna Xuuthiyiinta, taasoo xuduudka Sacuudiga iyo Yemen ka dhigtay goob dagaalo aad u khatar ah. maadaama Xuuthiyiinta ama xuduudka Yemen iyo Sacuudiga uu dhaco waqooyiga Yemen, Xuuthiyiintana ay ka fogeyn. sidaas darteed, mar walba xuduudkaas waxaa ka dhaco dhibaatooyin aad u fara badan. muddo aan sidaas u sii fogeyn, dad tahriibayaal Afrikaan ah ayaa ku dhintay xuduudka labada dal ee aadka khatarta u ah. xuduudka Algeria iyo Morocco ama Jazair iyo Maghrib waa laba dal oo walaalo ah, aadna isugu dhow lahjad iyo dad ahaanba. laakiin waxaa jirta mushkilad adag oo la xiriirta xuduudka labada dal. 1963-dii labada dal waxaa dhex maray dagaal lagu magacaabo Xarbu Rimaal oo ahaa dagaal aad u xun, waxaana sabab u ahaa arrimo la xiriira xuduudka labada dal, gaar ahaan saxaraha galbeed ee la isku haysto. laga soo bilaabo 1994-tii ilaa hadda, xuduudka labada dal waa mid xiran. xilligan, labada waddan waxay ku hoolan yihiin dhisidda derbiyo aad u dhaadheer, labada dhinacna mar walba waxaa lasoo dhoobaa ciidamo Aljeeriyaan iyo Moroccan ah. Ruushka iyo Ukraine. 2014-kii dhibaato aad u xoogan ayaa ka holacday xuduudka labada dhinac, taasoo keentay in Ruushku farageliyo gudaha Ukraine asagoo gacan u fidinayo fallaagada bariga Donetsk ee Ruushka ku dhiirigelinayo inay Ukraine ka go'aan. xaalku wuxuu sii xumaaday markii Ruushku qabsadeen jasiiradda Qirim oo in muddo ah raacsanayd waddanka Ukraine. xilligan, weli mushkiladii ma istaagin, xuduudka labada dalna waa mid aad u adag. Thailand iyo Cambodia waa laba waddan oo dhaco koonfur bari Aasiya. taariikhdu markay ahayd 2008 ayaa waxaa soo dhex maray khilaaf aad u xoogan oo la xiriira dhinaca xuduudka, taasoo keentay inay labada waddan qarka u fuulaan inay dagaalamaan oo labada dhinacay soo dhoobeen ciidamo aad u fara badan. mushkiladaas ilaa hadda way taaganta lama xallinin. xuduudka Cambodia ee Thailand waa mid aad khatar u ah, arrimo la xiriira
خلاف حدودات كو دحيو لبداس دل. حدود كمكسيكو يا مريكنكا لباتة حدود كان كتاغن ويكدو وانتي لباتوين كتاغن حدوده كالي انكسو شاكيني او دقال كمان دحيي الى هدا مكسيكا يا مريكنكا لكن خطرتو حي كجرتا راك الدروغادا كاقان عصادي حدود كتلان كمريكنكا او طلاب انو قد بيو دروغادا عيدن كمريكنكا يا هالكا سوقا جيرا دقال ادو ادك او كدنا راك الدروغادا كاقان عصادو وحانا كل انتي اسكار مريكنا ايو كمانان راك الدروغادا كاقان عصادا waxa intaas ay dheer kumanaanka qof ee muhaajiriinta ugu gudbay dhanka Mexico taasoo xuduudkaas ka dhigtay mid aad u dhaqdhaqaaq badan marka la fiiriyo ciidamada jooga dheerarka xuduudka labada dhinac wuxuu gaarayaa wax ka badan 3000 oo kilometer Ethiopia iyo Eritrea 1998 waxa labada dal dhex maray dagaal xuduudeed aad u qaraar oo ay ku hoobteen kumanaan askarta labada dhinaca dagaalku wuxuu socday ilaa 2000 dagaalkaas waxaa lagu tiriyaa dagaalada ugu khasaaraha badan geeska Afrika marka la eego khasaaraha dhanka maaliyadeed iyo nafeedba ilaa hadda xuduudka Eritrea iyo Ethiopia waa meel dagaalo aad u adag waana xuduud xiran oo waxaa mamnuuca in la isaga gudbo sidaas darteed xuduudka Ethiopia iyo Eritrea wuxuu shabahaa ama u dhow yahay xuduudka Koonfurta Kuuriya iyo Qoyga Kuuriya marka la eego khatarta ka imaanayso ka gudbitaankiisa. Xuduudka Masar iyo Falastiin laakiin ay yuhuuddu xoogga ku haysato. Masar xuduud ayay la leedahay Falastiin laakiin u kala qaybsan qayb yar oo ku teedsan marinka Gaza iyo qaybta kale ee yuhuuddu xoogga ku haysato ama koonfurta Falastiin. Xuduudka Falastiin iyo Masar waa xuduud aad khatar ah waxaana ku gadaaman siligaan. Sanadadii la soo dhaafay waxaa ku dhintay muhaajiriin Eritrean iyo qaar koonfurta Suudaan ka imaaday oo u socda dhinaca gudaha waxaa lagu magacaabay Israa'iil. Waa xuduud aad khatar ah waxaana mamnuuca in laga gudbo.